السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما ولا لهي قاليغا ميل كاستبا ادونك دعليسا كتشوغو وحان اذن لهي هاي كسر دواذا نعيمة برينكي ايه چنل كيدا يا هستي بقى نوشي ضياء هست بان ايه نوشي ضياء تت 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 ما هستي لما قع بحذي بالالي يا ريدي يا عبد الله يا علي ابراهيم قلي ايه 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 فرسما دي يا موسيقي معانا يا مبارك عبد الرشيد هستي وحلو سبيني نعيمة وبركي Don't be hasted, guys. Okay guys, Heston Kolle was so gali YouTube ka mashallah tabarakallah YouTube ka daawan kartin maad khimaar mihidun laka waxaan xidhanahay mashallah fanaanadayda iyo adduunkayga isku soo diyay waa dhaxan banaankana u sii socda laakiin waxaan maanta rabaa inaan idin la qaybsado waxyaabo yar oo ma aragtay muhiima anigu YouTube kayga waxaan soo galiyay waxyaabo positive-ka ee amartaad ka faa'iideysaan and guys sida u joogtaan meel walba een horta waa in soo dhaweynaya een inta idaawanaysa inta idaawan doonta inta taageerta I love you baan idin leeyahay een inta kadib masha Allah tabaarakallah waxa joorto een oo weekend ma ahana week calaashan weekend hadda ino bilowday ee maxaa la dhaha aan ku jirno weekend suuq aan saacad eege calaashan 23ka laakiin 27ka bisha maanta 27ka bisha waxaa jiro wax la dhaho Black Friday Black Friday-ga waxa waa productigi ma aragtay la siinayay wax badan for example oo kale 150 la siinayo waxa laga siinayaa ma aragtay 30% ah laga siinayaa 20% baa lagu jibinaa for example oo kale waxa 150 krona ku soo iibsan lahayd waxa ku soo iibsanaysa maxaa la dhaha 130 so lacagta of course waana ma aragtay lacagtaada aad ma aragtay xoogaa maxaa la yiraahdaa aad waxay ku goynayso aad ma aragtay xoogaa you know hal dhaa aad ka faa'iideysaa you know family of farbadan aan lacag haysan baa jira family of farbadan oo ma aragtay lacagtiis bargareeyo jiro everybody waa inuu lacagtiis bargareeyo oo ma aragtay lacagtiis uu ma aragtay you know waxyaabo jaban waynu jecelnahay Soomaali aadanay waa soo iibsanaa so waxaan rabay waxyaabo farbadan inaan maanta idin la share gareeyo oo yar oo laakiin faa'iida so maadaama ay jirto Black Friday way fiican tahay in aad ma aragtay soo iibsato waxyaabaha maanta jaban ama maalinta soconaya ama aad ma aragtay u ciil qabto ama aad isleedahay alla soo iibso ma aragtay lacagtuna you know maxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad soo iibsato durantiga kalkilooyinka la marsado oo ma aragtay maalinta kugu yara qaaliya inaad Black Friday soo iibsato computer soo iibsato body skin care ka soo iibsato you know everything waa soo iibsan kartaa so aniga nacima ahaan waxaan soo iibsanayaa oo aan mar walba isticmaalaa kareem aan ka soo iibsaday ama kafe aan ka soo iibsaday body shop-ka kafeegani waxaa la dhahaa waking mask waa maski aad wajiga marsanayso oo kafe laga sameeyey oo body shop-ka ee iibiya waana idin la qaybsanayaa maasha Allah tabaarakalla waa kaasa saas buu uu eeg yahay waa kaas waxaa la dhahaa Narquin coffee calaashan intense awakening mask calaashan waa mask oo ku kicinaya oo dahurdo ku jirto calaashan waxaan ka wada wajigaaga aad hadda soo kacday oo aad rabto inaad suuqa aado ama ma aragtay aad wax yar soo samaysato ama ma aragtay aroos aado you know oo ma aragtay aad caajis iyo wax dareemayso udgoonkiisa calaashan kafe caadi soo ureysas buu u eeg yahay waa kaasa aniga waa isticmaalaa waana jeclahay runtii 100% so waxaan rabaa haddii ilaa wadal ka dhigo kaas waa soo iibsanaya maybe yeah hal xabo soo iibsan hal xabo igu filan hal xabo because can already waxi waxaada kama isticmaalin ma jeedin wax badan kamaan isticmaalin waxaa iibiya body shop-ka wada jeedaan magaciisa wixii saba waa kaasa screenshot ka qaata saas buu u eeg yahay maasha Allah tabaarakallah so markastaad caajisisan tahay ama ma aragtay aad rabto inaad noqoto ma aragtay you know qof oo fresh aad noqoto
واد مرسانيسا and it's nice فرح الجلينين فرح هاد الجل سوكا حمانة بكوس وحربت إنه واحد بدن كوي على سو فرح الجلينين لكن قاندو أما ملقى عدد بس أتقان إير كذا قاعدو دتنا مارك تميل ماري دتنا وش جمرسو سليد بولي هاي it's really nice أنا جو حن مثلا ويك لو تشير maybe أما مركي عن ربع مارك إن عن life saw قلو وما عارك تي عن إن دت كسهر فريستو أما مركي عن ربع إن السوق هذا مارك تيو صاحب هذا الصوب عش على سو That's really nice one. Tas wafaida the kubat. Walashe ayan Hassan Qasim wadu gaydan mashallah waxa ii soo dirtay producti ama waxa ii soo dirtay mashallah layd ba ii soo dirtay layd kana ii soo dirtay sa oo qurux badan aan adduunka ugu jecelahay really it's nice weeyaan muusiga isaga ku dhageysanaysa wax kasta isaga ku qabsanaysa I like it I really like it laakin halka kuma joogin hadiyad kale noo ii soo dirtay hadiyadan ما دام عرقتي أيان للرهادين أيو أيان للرهادين أي أدرس كذا أنا هاد وان فري إن منار أيان وذكتين ذي عدو جو اسكب ذي هلاو عدو جو اسكب ذي سو ما دام أنا عرقت أنا ربي كيرفول أنا سمايو وان فري ولا شيء أيان وحي إيسو ديبتي لايد لايد كلا because we أكتهاي إن أنا لايدر كتش على هاي وإيسو ديبتي واكنا أيان حسن غسن سكال كنا كفورا ياي سوكا guys واب وذي كنا لاي واقاتشن كنا لاي ميل بوكو دكسيا والايد كاسير قروح ذا بدن لي علشان وحوي 3D مركات شدو حدا ماشي ذي كارو because of واحبا ذنبان اي دي ار ثنين I don't think so انا شي ذي كارو نو ماشي ذي كاري because وحو واتا and bahashii la gelinayo ingiriisku wata ama de wadanka ay baaragtay UK laga isticmaalo ayuu wata soo waa inaan u helaa mid kale oo aan galiyo insha Allah bidna la wasoo iibsana laakin look at this guys waxa weeye world waxa weeyaan laba world ama adduunka oo isku jiro maaragtay ku jiro maxaa la dhaa baalki ayaan xasan qasin I love you my digayga my dhacankayga my walaashay thank you so much walaashay waxay tiri markii oo ma aragtay sariirtaada agteeda dhigo waa bahal ma aragtay lagu seexdo ayaan xasan qasina waa weydiin kartid meesha iyadu ka soo iibisay laakiin kan aniga iigu tala gashay oh my god and I really love it waa isoo gaaray ayaan xasan qasina waa isoo gaaray waad u jeeda waa hadiyadaas zaid ka qurux badan kan waad ka saari kartaa kan waad ka saari kartaa wad u jeedaan kan waa kan waa kii lagu charge gareynaye kan waa kii battery-ga ma aragtay oo ka qaadanaysay saas umad u gelinaysa so markaad gelisana oo isku fadhiyana saas u fadhinaya it's beautiful markaad live ka gelisana qurux waaye laakin hadda ma gelin karo maadaama ingiriiska ma aragtay aniga ingiriisku waan kala duwanahay baalka ma aragtay price ka la geliyo so mashaallah tabarakallah waa suga don't worry waa soo helaya haddu ilaah awoodana ka dhigo so hadiyad ugu horeysa taas waaye halka inoo dhig hadiyad ugu horeysa ayaan waxay u soo dhiibtay Yonis Wilkeyga waaki birthday-ga lahaa tanna way u soo dhiibtay ayaan iyadana waa kaas waa light oo 3D ah oo habeenka la shito waa Yonis hadiyadiisii maadaama ma aragtay xaasidintu iska badan tahay Yonisna ma rabo inaan halkan keeno laakiin hadiyadiisa waan gudoonsiiyey habariirtina uu ka gudoomay لكن وايد انتو صح هديتا يس ايان حسن قاسم بصدرتي سو تن مفورين لكن تكلا وافوري because I was so excited with that light هذا مركي قرقة لانو لميو ان شاء الله قرقة لانو هاقا اتشيو واو oh my god guys look at this oh my god وحو وطا ريموت بو حتى وطا Guys, look at this. Wow, filo ayu leeyahay. Filo ayu wata. Kan waa kii lagu fariisinayay. Hadda Yonis kama furfurayo because waa ogtihiin guriga waa ka guurnay. Guriga waa la noo dhisay, la noo hagaajinaya. So that's why baanan maaragtay. Aanan u rabin inaan maaragtay. Wax kale ku sii jirjire. Waxa weeye, wuxuu wataa kii oo maaragtay lagu bedbedelayay. wuxuu wataa kii oo lagu bedbedelay waa kaasa remote buu wataa laydhka noocee rabtaa ma kana rabtaa ma kana rabtaa ma kana rabtaa oh my god power on power off what if everything waa kaasa wuxuu kale wataa
charge key lagu charge gareynaayo waay waan rabaa inaan idin tuso. Oh my god, it is beautiful guys. Ma jeedin layrkiisa calashaan suga kanaan ku bedelayaa so let's see. Yeah, beter tolo ma ku jiraa mise ma ku jiro? I don't know. Let's try. Alla wuu isbedbedelayaa, isagaa isbedbedelaya hadda. Guys, ma jeedaan green. Oh, suu isbedbedelaya arka guys, waa bedelaa. Kanaan ka dhigaa kalarkan cadiin. Okay guys, light kanaan damina, laydhkaygaan damina suga. Uy, siduu kor buu waxba kor uga kakacaya isaga dhanba. Ma jeedaan way. Laydhkayga suga. Oh my goodness. Look at that guys, look at that. Wow, oh my god. Halkan aan ka bedbedelaano. Dhagde, kana bedel. Hadda R, talo R maxay ka mid tahay? Wow. It's like sid u socon ma jeedaa kana. Wow. Haddana blue. Haddana white. Haddana flash. Alla flashna wuu bixinayaa. Wow. Wallahi billahi ayaan. Oh my god. Kana wuxuu sameynayaa store. Strobe buu sameynayaa. I don't know strobe-ku wuxuu yahay. Let's do the strobe. Strobe-ka waa ka. Fade-na waa kana. Smooth-na waa kana. Okay, kana waxaa la dhahaa lix T lix. Okay, oo kan waa maxay? Wa. Ofkana waa kaasa. Yah, ofkana he. Waa kaasa he. Warle ma la wadaa, waa kaasa. Masha Allah, tabarakallah. Waan u charge gareynayaa. Laakiin hadda ma rabo inaan Yunis ma aragtay. Maadaama habriyartii ay u keentay. Isaga waxaan sugaynaa markuu ma aragtay guriga helo. Ma kuma aragtay aan guriga u guurnay qolkiisa loo hagaajiyo. Maadaama gurigii la hagaajinayo hadda oo ma aragtay gurigayga dhisma uu ku socdo. Waan joojinaynaa, waan idin sheegay gurigayga dhisma ku socdaan nidaamyada guys. Bildanka dhanba, bildamada dhan ilaa waxay sameynayaan barya fara badan. Dad baan maqlay lahaa guriga Naciima waxaa ku dhacay uska. Maxaa la yidhi? Kutaan baa gashaa la yidhi. Inna illaahi waa ilaa raajicuun. Ilaa beeni raad male, ilaa beri ka adag dhagax. So guys, waa kaasaa waan u dhigayaa meeshiisan ugu ridayaa. Bacdi uu ku jiro aawe. Waakana kartoonku ku jira halka u dhig carresatan. Ya, halka ha ugu jirto. Maxaa kale kasoo saaray kana waa kii la saarayay hadhowto. Waa qorigii ma aragtay saarnaa. Qoriguna waa kaasaa. Saas ba hadhow loo saaraya qoriga. Waad u jeedin. It is beautiful. Ayaan Xasan Qaasinaana u keentay habriyartii. Alla bacdi aan ka iloobay. Reer Baadiya Naciima. Bacdi waa tanaa. Waa inaan si fiican u baakeeyo. Yunis baa iska leh. Habriyartii baana u soo dirtay. Waa hadiyad. Hadiyadda waa si fiican baa loo gudoomaa. Maan ka iloobay may. So waa kaasaa maasha Allah gurigii baan sugaynaa inta ma aragtay guriga uu dhammaanayo. Haduu Ilaahay wadalka dhigo waxa laga yaabaa adigu intan guriga ma aragtay inaan ku guurno 26-ka bisha haduu Ilaahay wadalka dhigo. I don't know. So maasha Allah waa labadii hadiyadood. So labadan hadiyadood waad u jeedaan. Waa kuwaasaa. Yeah. I can't wait to use it. I really can't wait to use it both. Masha Allah tabarakallah. Kartoonkii weynaa lagu keenayna waa kana. Adreskii adduunka waxba ku dhegdhegsan soo aan. So guys, masha Allah, mar walba waxaan jeclahay inaan waxyaabo yar oo ma aragtay idinkana idin anfacaya, anigana anfacaya aan ma aragtay idin soo geliyo. Because waxaa la yidhi keligii noolaada, maxaa la yidhi? Keligii noolaada ma la dhahay? Walba kab uma talanto, walba mahmahda igu soo celiya. Guys, waan jeclahay mar walba san soo sheegay inaan idinla qaybsado waxyaabaha yaryar ee ma aragtay anigana i caawinaya idinkana idin caawinaya.
waxaa kamid a maskigii waxaa kamid a walaashahadiidi la qaybsada layrkii haduu ilaah awoodala ka dhigo waxyaaba yaroo farabadan baan idiin soo gelinayaa biidnillaah laakiin insha allah ka faa'iideysta black friday-da haduu ilaah awoodala ka dhigo ka faa'iideysta insha allah biidnillaah wixii su-aala ama waxa aad rabtid inaan idinka soo sheekeeyana insha allah halkan iigu soo gudbiya waxaa kaloo jirto maasha allah ay shaarowgaygii cusbaa ee maaragtay aan soo iibsaday ama aan sameeyey maasha allah tabaarakallah waxaa kaloo jiro oo aan rabaa iyadana inaan idinla sheer gareeyo maxaa la dhahaa awar ay shaarowgaygii cadow jabiye waa kaasa maasha allah tabaarakallah waa makeupkan yar hadda ii marsan ee fudud isaga ayaan ka marsaday gal ayuu ku jiraa cadow jabiye waa ay shaarow ama waa kalarka indhaha la marsado galka markaad saa uga siibto waa kaasa waa very very nice saa marka galka uga siibto waa kanahe waa ujeedaan waa kaasa waa ay shaarow kalaradii oo dhan buu wataa kalarada magacyadeenna soomaali ayaa ku qoran waxaa ku qoran sanaag galguduud shabeelle bari sool nugaal jubba banaadir iyo togdheer waa kaasa bahalkaas ba saaran waa ka qaadaysaa maalin walba waa marsadaa maasha allah it's beautiful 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 color waaye isagana websitekaygaad ka helaysaa www.naimabrink.com baad ka helaysaa waa kaasa maasha allah tabaarakallah yes it is really really beautiful so guys saddexdaa waxaan maanta rabay inaan idinla qaybsado waa mahadsan tihiin sidaad mar walba ii taageertaan boqolkiiba boqol waa idii mahad celinayaa waxaan jibinayaa black friday aniga xataa waan jibinayaa webshopkayga ayaad ka iibsanaysaan black friday-da because aniguna maadaama shirkad haysto anigu waa inaan la jaanqaado ay shaarowgan ma ku jiro maxaa la dhahdaa xaaraan ama animal wax la dhaho xayawaan dhan kuma jiro waa kaasa animal free ayaa ku jiro ama cruelty free waa animal free gabar kasta uur le way marsan kartaa chemical male waxna male waana makeupkana qurux buu kaaga dhigaya it's so beautiful maasha allah tabaarakallah so guys wixii su-aala insha allah waad isoo weydiin kartiin su-aal kasta ana idinka jawaabayo waana idin jeclahay please guys share subscribe and like insha allah si aad mar walba iila socoto so guys khayr baan idin rajeyna waa idin jeclahay thank you bye bye jaw